daaal aad u xoogan dagaal aad u qaraar oo iminka ka bilowday muddo soddon daqiiqo ah ayuu ka soconaya magaalada laascaanood ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan oo gudaha u galay magaalada laascaanood kadib markii fariisimahooda lagu weeraray ciidamadu inta isdifaaceenay dib usoo jabsadeen maleeshiyaadkii soddon daqiiqo wax ka yaruu dagaal ka socdaa maleeshiyaadkii beesha majeerteen keliya dagaal ka qayb qaadanaya maantay maleeshiyaadkii gaar ahaan ka yimid dowla deegaanka soomaalida ee kuwii boosaaso ka tegoo shalay tegay meesha hebel saley baa la dhahayay waa la soo jabsado kabahay ka carareen maxaabiist ayaa laga qabtay dagaalku ma aha dagaal gaadiid lagu dagaalamayo ciidamada lugta ayaa dagaalamaya maantay waa la baacsanayaa dhulka aad u qoyan ciidamada gudaha ayay u galeen faahfaahinadii ugu danbeeyay ayaan idinla wadaagi doonaa muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro fadland sii faafi oo sheer garey janalka xaqiiqa production ayaa si toosa u jooga furumaha dagaalka idiina soo gudbinayo iyadoon dacaayad ahayn ahayna dhinac waxaa xaqiiqda ohoo rasmiga ah muuqaallo toosa oo dagaalada ah ayaan idin tusi doonaa ma ihi mid ma la awaalayo kuna nool qiyaali sida ragga qaar samaynayaan ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan fariisimihii maraaga ayaa lagu weeraray iyo fariisimo kale iyagoo ka jawaabaya taas way isdifaaceen markii hore laakiin way u suurta geliweysay inay halkooda iska fadhiyaan amar baa lagu siiyey inay tallaabo qaadaan ciidamada qaranka gudaha ayay usoo galay magaalada laascaanood dhanka bari iyo dhanka galbeed ayuu dagaalka ugu xooggani ka soconayaa maleeshiyaadka dagaalka maanta qaybta ka ah waa maleeshiyaadkii ka yimid dhanka iyo dowla deegaanka soomaalida ee beesha majaarten u dhashay iyo kuwii ka tegay garoowe iyo kuwii ka tegay boosaaso oo shalay ugu dambeysay hebel ugaar qolo la dhahayay oo dagaalka qayb ka ah cashar baa loo dhigay qoladaan ma dagaalanto daarood haddii la dhaho dhulmahaanta xabad koow u ahaa dhulmahaantan maanta dagaalka ma gelin maxaa yeeley dhulmahaanta waa dadkii deegaankan u dhashay dadkii rabay nabadda deegaankan dadkii rabay xaaladan inay dhinac u dhacdabay maadaama xal nabadeed socdo beesha majeerteena maanta la celcelin waayey kuwii maaragtay dawla deegaanka soomaalida ka soo duula ayy haba ugu badnaadeen waa la celin waayey war jooga war odayaalbaa ka soo socda odayaashii hawiye iyo odayaashii digiile merafle baa garowga ka soo socda safar bay kusoo jiraan janis hala siiyaa layihi waa ay diideen maleeshiyaadkii majeerteenaa diiday maantay hadda ka hariweysay way ku haysataa wey kabahaa laga soo jiray waxaa weeye afkay goosteen kaba hay xagga dambe ka tuureen taliyaha guud ama afhayeenka ciidamada qaranka somalilan ayaa daqiiqadaha soo socda qaban doona warsaxaafadeed o ku faahfaahinayo jabkii maanta gaaray maleeshiyaadka argagixisada ahaa maleeshiyaadkii qaabka reereysan u socday maleeshiyaadkii colaadda laascaanood ka hurinayay aagay ka yimaadeen beesha dhulmahantay maanta iyo ciidamadeedaba waa ay diideen inay dagaal galaan maantay maadaama bil ramadaan lagu jiro maadaama dadku tabaalaysan yahay maadaama xal nabadeed socdo waa waxa weeye dagaal ma qaadi kara inay dhaheen hala joojiyo xabadda saakay madaafiici rideen ciidamada qaranka madaafiic bay kusoo jawaabeen madaafiicdii lagu riday madaafiic la mid ahay soo rideen ee kuwa ka awood badanba taasoo weli agabkii xalay a iniy tusayo dagaal oo aadka u xooganaa aan weli la isticmaalin wey ciidamada qaranku dagaal kuma jiraan wax iska caabinay ku jireen madaxweyne muuse ayaa laga yaabaa ciidamada inuu waxuu soo baxay dho meesha magaalada maxaad u gasheen maxaad u aadeen war ciidamada haddii lasoo weera tallaabay qaadayaan maantay tallaabo culusay qaadeen gudaha laascaanood ayay iminka xabaddo ka soctaa dhankan waa maraaga ciidamada waa kasoo tallaabeen dhulka aad buu u qoyan yahay gaadiid ma geli karo ciidamada lugta ah ee milatariga qaranka somalilan ayaa soo galay gudaha laascaanood iyagoo ka dirirayo gudaha magaalada xabaddu aad bay u kulushahay dagaal xoogan baa socdo waa bil ramadaano bilcibaado jawiga aad buu maaragtay sidoo kale qoraxda u kulushahay ciidamada qarankuna tallaabo ayay ka qaadeen maleeshiyaadkii argagixisada ahaa ee soo weerar gudaha maaragtay fariisimihii ciidamada qaranku kaga sugnaayeen duleedka laascaanood haddii lagu dagaalami jiro duleedyada laascaanood hadday xabaddu ka socon jirtay maraaga iyo gooja cadde hadday xabaddu meelo kale ka socon jirtay iminku waxa ay ka soctaa gudaha degmada laascaanood ee xarunta gobolka soor waftigii odayaasha ahaa ee beesha hawiiye iyo beeshai digile mirofle waxa ay ka soo socdaan garoowe garaadadii qaaraa xagga jiro iyagoo doonaya inay usoo gelbiyaan laascaanood si xaaladii jirto loogu korgalo kadib waftiga uu gudbo magaalada hargeyso waxaasoo dhan oo dhibaato ah beeshan majeerteen waxay u horinayaan in aanan xal la gaarin in dagaalku socdo in bulshada laascaanood dibadaha bannaanka magaalada ka joogaan in reer laascaanood bannaanka dhadada iyo roobka ku jiraan iyadoo bil ramadaan ay tahay dadku ay sooman yihiin wax la qaadan karo maha runtii dhulmahantow goobonimaan idinku aqaani dagaali nabadba dad wax ka yaqaanaad ahaydeen nabaddaas idinkaa u bareeray odayaashii beeshaha wiiye waa waa yimaadeen garaadadia si sharafle usoo dhoweeyey garoo way ku sugnaayeen waxay u soo socdeen oo loo soo gelbirao magaala laascaanood waxa weeye fashilin baa socto fashilin weyn baa socoto nabaddiinna wax idinkaga roob ma laha nabaddiinna somalilan inaad ka mid noqonaysaan e inaad bannaanka ka joogaysaan idinka idin jirtaa dad goobonimada caanku ah baa ahaydeen xal ma ahan in beel kale oo deegaankeedu nabad yahay inay dagaal idinka dhex xuriso maantana waxa socdo iyadaa maata sabab buu ahayd ciidamada qaranka meeshaasay joogeen muddaaba joogeen garaadadu maaragtay halkaasi ciidamada ku hanya iyaguna xalbaa socday waawaan baa socotay nabad baa socotay in maaragtay dagaal ay qaadaan ma jeerteen maantay maleeshiyaadkii dowlad deegaanka soomaalida ka yimid ee kuwa gobolka bari ka tegay maantay inay xabad qaadaan xabaddiyna ay geli waayaen dagaal haddaa qaadda kaliya adeegaa la rabaa inaad wax iska celin kartaa la rabaa way soo carareen maantay dal maanta idinka awalba dagaalo ma jiray idinka ayaa xabaddi ridii jiraba wa kama jarteen kabaha ka carar waa kuwaasii dabayshaday muuqaalkooda waa idinla wadaa iyagoo kala cararay oo baxsad ah iyagoo maxaabiisaa la hayaa maantay maydkii dhallinyaraday soo qaldeen way ka carareen dhaawacyadii maxaabiista ayaa la hayaa militariga qaranka afhayeenkooda ayaa soo bandhigi doono saacadaha soo socdo idinlana wadaagi doono warbaahinta la soo wadaagi doono xal aanan kana ahayn hala keeno ملايشيات كان ديغانا دا كي يمد هاكو لابتان معقول ما هلا سعانون ما قادي كرتو ملايشيات كسح مداس له وينك العريان إله بأن كل هرية لول ما هنتكلي مركو حبة جري نتيجو دقال كي, كي نجري ما هنتي سيدي اوي مالي ملايشيات هو انتا هل نتيجة ماركتين هل تلابي قادي ماركتين معقول ما معقول ما, ما ها, ها سيدان وحكب الدلاء لا يا هاي xaabado aad bay u soctaa lama saadaali karo halkay wax ku dambeyn doonaa milatariga qarankana gudaha ayay ugalay magaalada laascanood xaaladda aad bay cirka isugu shareeraysaa dagaal iyo madaafiic is garab socdaa socdo dagaalka maanta waa mid lugta ah ma aha midkii maaragtay taangiyadii iyo gaadiidku dagaalamayeen waa lugta ragga lugta wax ku kala qaado ayaa maaragtay halkaas wax ku kala qaadi doono aad buu u culus yahay dagaalka lama sheegin ilaa ay iminka khasaare soo gaaray militariga qaranka somalilan maadaama wax iskacaabi markii hore ahaayeen haddana iyagoo weerarka qaadeen oo gudaha u galeen magaalada laascaanood ciidamada qaranka waxa ay leeyihiin oo wacad ku marayaan inay maxaabiis ahaan u keeni doonaan ama meydkooda dhaawacooda keeni doonaan maleeshiyaadkii kusoo gardarooday furumaha dagaalka ee aagga maraaga ciidamada qaranka ku sugnaayeen ma aqaano mana sheegi karo wax walba ae kusoo kordhi kara haatan ilaaha qeybka ku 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 maaragtay ilaaha qaybka قبل سنن كذا وحي وروك سو كردو برنامج جديد نسو سعودا يعني كل وداعي دقيقة دقيقة ساعة ساعة استيب استيب وحي أسو كردو هل كانت كلا عنده تحقيق برودكشن جنال مالك لها أورادين يانا لقى هذا الشيء محايا لما الأول كيا بطي بنتي يا بطي وحوي برباهين تهل نعي أبطي أنا قلاكين هدي ملتر يقارن كلا جبسدن وشو شيء هنا هدي كوي مارك تي ميليشيا كسوة حد جد بلا قاستنا وعديننا محايا لي لبدو ذب أمني الرعيال وحن كنا هاي ضد ده ده لكن مركي رنتو تكتو قفل با ميلو أذولي أتبقى ما سنت